madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo muddo safar u gaaray dibadda ugu maqnaa ayaa maanta soo gaaray dalka waxaana madaxweynaha si weyn ugu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa dadweyne tiro badan aqalka madaxtooyada madaxweynaha markii uu soo gaaray waxa ku soo dhaweeyay maayarka caasimadda iyo waliba bara saabka iyo dadweyne fara badan oo wasiiro iyo xidimaane isku jiray afayeenka madaxtooyada Soomaaliland Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deir ayaa ujeedada safarka madaxweynaha iyo arrimahaasiba faahfaahin ka bixiyay madaxweynuhu safar nasasho ah ama fasax ah ayuu muddo ugu maqnaa dalka Ingiriiska magaalada London uu noo soo nabad noqday maanta ayuu gagada diyaaradda Ciqaal International Airport uu ka soo degay uu soo nabad noqday madaxweynuhu safar hawleed safarka horeba uu ahaa safarka tagay wuxuu ahaa safar nasasho oo fasax ah marka maanta ayuu soo nabad noqday sida la socotaan guud ahaan wax cusub oo madaxweynuhu ama kulanka hawleed oo dawladda Ingiriiska la yeeshay ama cid kale oo ay sarkeen oo aan ahayn qoyskiisa ma jirto sababtoo ah fasaxyada madaxweynayaasha adduunka ay u baxaan fasax la mid ayuu madaxweynuhu u baxay wararka borobagandada ah ee waayahanba suuqa ku jiray ee ahaa madaxweynuhu waa la qalayaa madaxweynuhu wuu xanuunsanayaa alxamdulilaah ninkii ilaahay dilay ayaa dhinta cudurka iyo caafimaadkana ilaahay baa haya waxa weeyaan xiqdiga iyo buuqdiga iyo xasadnimada la leeyahay qof aan xanuunsanayn dhakhtarna aan gelin loo sahadinayo waxa weeye waa habaar madaxweynahana in la habaaro maaha yeeka madaxtooyada warbaahintii goobta ku sugnayd waxa ay su'aashay bal sababta madaxweyne Siiraanyo uu dadweynaha ula hadli waayey maadaama xaalada badan dalka ka jiraan afayeenka oo su'aasha ka jawaabayna waxa uu yidhi madaxweynuhu howlaha qaranka golaha wasiirro buu leeyahay la taliyayaal buu leeyahay aniga ka mid ah dadka u xil saaran in ay afkiisii ku hadlaan aniga ayaa afkii madaxweynaha kugula hadlaya madaxweynuhu muu tahli kari waayin madaxweynaha afkiisa aniga ku hadlaya waxa howlahaad sheegtay qaranka muddo kordhinta saldhigga howlahaas howlo ka qarsoon madaxweynaha maaha markii loo baahdana madaxweynuhu bulshada si toos ah ayuu ugala hadli doonaa Batri Kosar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.